mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka ambibixiyey 300 oo dhakhaatiir iyo gaadiidkoodii, kuwaasoo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka fulin doona olole lagu tallaalayo in ka badan 3 milyan oo neef. Iyadana ololaha lagu tallaalayo xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ay ka caawisay hay-adda FAO. Ugu horreena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuuse oo isagu faahfaahin ka bixiyey siday shaqaalahani uga shaqeynayaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaa halkan ka ambabaxaya gobollada dalka xarumaha ku yaalana ka ambabixi doona hawlwadeenno caafimaad oo 300 oo qof ka kooban. Hawlwadeennada caafimaad oo isticmaalaya 24 gaadiida waxay hawsha maanta ay bilaabayaan wadayaan si xidhiidh ah muddo 24 maalmooda. Tirada xoolaha la daweynaya waa 3 milyan oo neef xilligan FAO. Hore doorkan doorkii ka horreeyey oo waqti yari u dhaxeeyeyba waxa ay FAO naga kaalmaysay 2 milyan oo neef inaynu daweyno. Markaa Jamhuuriyadda Soomaaliland-na waxa ay ku dartay doorkaasi inay iyaduna daweyso tirada tiro ku labanlaabmaysa. Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Mr. Khaalid oo isagu ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda FAO oo isaguna ka warbixiyey ujeeddada hay-addoodu ka leedahay ololaha lagu tallaalayo inta ka badan 3 milyan ee neefa. On launching of the treatment campaign, I would like also to congratulate the Ministry of Livestock for all the achievements we've done. It was done and completed during the first round of treatment. Our second round of treatment, we are targeting almost 3 million animals to be treated in all the regions of Somaliland for a period of 42 working days with 35 teams. I really appreciate all the support provided personally from the Minister of Livestock and his technical team to achieve this quick intervention during the month of Ramadan, which I pray for all of us, and you have the big ajr to work during the month of Ramadan to save the lives. Abdirahman Abdillahi, Fantastic, Sab TV, Hargeysa.